iyadoo shalay ay ahayd dabaaldegidda maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda ayaa afaafka laga garo iridka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa soo buuxdhaafiyay xaasaska ay ka dhinteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo dowladdu ku eedeeyay in aan la siin xuquuqdii ay dowladdu ku lahaayeen isla markaana mushaarka u qornaa ciidanka dowladda ay markaasi sida xaq ah loo siinayay caruurtii iyo xaasaska ay ka dhinteen waxaana sidoo kale ay haweenkan meelsha soo buuxdhaafiyeen iyo ragganba ay markaasi ku doodayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay siiyaan xuquuqdii ay u baahnaayeen isla markaana ay xaq ah ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale dowladda ku codsadeen in meel loo saaro lacagtoodii u soo dhici jirtay maadaama ay sheegeen in lacagtaasi ay dowladdu ka jaratay ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama bixiso jawaab marka ay imaadaan cabashooyinkan ee ku aadan xaasaska iyo caruurta ay ka dhinteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo ku dhintay dagaallo iyo waxyaabo la mid ah nolol intay timid waxaana galay musuqmaasuq xoog badan oo xanuun badan baa ciidamada sidoodaba galay raashin baanu qaadan jirnay male dowladda xasan sheekh raashin baan qaadan jirnay isbeesan qaadan jirnay boqolka ciidamadu qaataana waa qaadan jirnay mid wax dhalay mid aan waxba dhalina waa qaadan jirnay xukuumadda khayre markay timid isbeesan ma hayno raashin ma hayno boqolkiina waxaa la yiri kaan wax dhalin male kii cunugiisi waxbarasho ku jiro toban gaaray male awalba anigoo waxa weeye odagaygii xuquuqdiisi ma hayo walaalkay ma hayo saddex agoomood baan hayaa ilaahay iga sareeya saddex agoomood mid wiilkay uu ka tegay iyo mid arigu aan dhalay iyo mid walaalkay ka tegay saddexduna wax ma qaataan war musuqmaasuq xanuun badan baa agoontii xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhacay waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiyaha aqalka sare wasiirka gaashaaniga taliyaha xoogga odawaa waa ogyahay og odawaa og amar dambe waxaanu ka codsanaynaa agoomaha xoogga dalka Soomaaliyeed guddi daacadaha loo soo duro sidaadaba ciidamadii xoogga dalka maray dhegayso anigu xoogga dalka Soomaaliya ciidama dhegayso salaan cali jeelan baabuur la saarnaa maanta la keenay toban saarnaa halkaasaa aan ku dhaa lix bilood waa lix sano waa shaqaynaya xuquuqda ma qaata xoogga dalka Soomaaliyeed baana haddana waxaa iga sii darnaatay walaalka iyo wiilka igu dhintay agoontoodii xaquuq qaadanin waana lagu dilay cadowga caalamiga ah ee hadira ku rooyo bay ku dhinteen waxaanu ka codsanaynaa nabad iyo nolol ba isku sheegteene wallaahi nabar iyo naxdin baad ugu noqoteen naga soo gaarsiiya naga soo gaarsiiya guddi musuqmaasuqa naga saxa hooyo waa aabe waa adeer waa walaal intaa waay intaasu ma ay qaadan dhibaata taagan waxa weeye halkan saaka waa nimid waa nala laayay xabad baa nalagala daalay waa nala dilay waxaana dilahayana waa askartii dowladda waxaana dilahay waxay nagu dileenna iyagana ma garanayaan oo ma ogaba waxa weeye annaga dhibkaasaa horta nagu dhacay waxa weeye madaxweyne allahaa hadduu alla yahay ood islaan tahay oo ummaddiina maxadaatay ood madaxweynihii qaranka tahay xaqa aqoonta raadi oo noo soo saar haddaad madaxweyne daacada tahay caruurtanadii baa ku dhimatay walaalahayaa ku dhintay qof aanu saaka hayno male inta meesha taagan oo dhan waa wada hooyo iyo wada aabba wey ilmaha waa nala dilay waa nala laayay hadda oogadaydoo dhan waa bar waxaasu waxa weeye wiilkaa xunka ay la dhacay oon halloota haddaan rabo ku dhufan karo dili kar halaan mushaaradiisa qaadan jiray kii kale waa iga waalaya halaan mushaaradiisa qaadan jiray 15 biloodna ma aanaan arag ma qaadi karo codkayga ma qaadi karo codkayga ra-iisul wasaaruhu hadduu islaanka sheegto oo madaxweynuhu islaanka sheegto oo dowladda dowladdiinta islaanka ku dhisan tahay haqa iyaga waa ina si degdega laloo siiya askarta madaxtooyada joogto ee la yidhaaho mulla la yidhaaha hore baadkiisa ayuu u garaacay laba joor ayuu imarshay magaratiigi waa kaas mullacaa lahaa taliyaha ciidanka waxa waaye madaxtooyada waaye waxaana xaq baagana maqan hal sano iyo lix bilood aabbaasiga maqan tahay waxaa dhintay wiilkaygaa dhintay magarata wuxuu ku dhintay asoo ceel macan jooga ku dhintay waxaan garabaa mulla xaqayga ayuu qaadanayaa waxaan u taaganna intaas hal sano iyo lix bilood xaquudina u taaganna annagoo waalidkiiya waalidiinta hooyo iyo aabbaa waan la'naa Fadumo Cabdiqaadir Xasan, telefishinka Shabeelle, magaalada caasimadda Muqdisho.